haa wiilkaygo adigaan kula hadlayaa gaba dhaydan yar adaan kula hadlayaa nacam hooyo adaan kula hadlayaa aabba adiga qofkaan la hadlayo waxaad sheegtaa abtiriskii nabiga sallallahu calayhi wasallam waxaad sheegtaa abtiriskii nabi muxammed calayhi salaatu wasalaam jawaabtu waxay noqonaysaa huwa nabiyuna muxammed sallallahu calayhi wasalam ibni cabdillaah ibni cabdilmualib ibni haashim ibni cabdimanaaf ibni qusay ibni kilaab ibni mura ibni kacab ibni lu'ay ibni ghaalib ibni fihr ibni maalik ibni nadar ibni kinaanata ibni khusaymata ibni mudrikata ibni ilyaas ibni mudar ibni zaar ibni macd ibni cadnaan nabiga sala allahu calayhi wasalam haddaad doonayso abtirkiisa inaad barato wakaa abtirkii nabiga sala allahu calayhi wasalam